السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu Cabdinaasir Daar Cilmi oo jooga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan halkan kilibkan u soo duubay inaan farxadda iyo hambaliyada aan la qaybsado asxaabta qaaliga ah guud ahaan baada Hirshabeelle khaasatan gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Jallaqsi gobolka Hiiraan oo maantay ku guuleysatay tartan aqooneedkii soo socday bisha Ramadaan. tartan aqooneedkaas waxaa baahinayay warbaahinta Hiiraan Weyn oo ayadana si gaar ah ugu hambaliyeynayo. sidoo kale waxaan rabaa inaan guud ahaan u mahadceliyo cid allaali cidii gacan ka geysatay tartan aqooneedkaas soo socday bisha Ramadaan. guul iyo farxad ayay noo wada tahay dhammaanteen in guud ahaan tartan aqooneedkii bisha Ramadaan soo socday ee loo qabtay in ka badan 20 xaafadood ama guud ahaan 20 xaafadood ee deegaanada Hirshabeelle ay maanta ku guuleysatay degmada Jallaqsi. gaar ahaan runtii aad baan ugu hambaleynayaa asxaabta xaafadda Midnimo ee degmada Jallaqsi, asxaabtii lagu guuleystay xaafadda Buulasha ee magaalada Jowharna caasimadda Hirshabeelle waxaa leeyahay kaalinta labaad ee soo gashay dadkana hambaliyo. aad baan dhammaan ugu mahadcelinayaa intii ka wada qayb qaadatay. waxaa si gaar ugu mahadcelinayaa warbaahinta Hiiraan Weyn oo sanad walba qabato tartan aqooneedkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.